deegaanka war ciiso oo dhanka bari kaga beegan caasimada hirshabelle ee jowhar ayaa waxa uu saf kore kaga jiraa deegaanada ugu horeeya ee laga saaray cadowga qabaaridka al-shabaab bulshada ku nool deegaankaasi oo baahi weyn u qabta helista adeegyada bulshada marar kala duwanna warbaahinta u soo marsiisay codsiyo ku saabsan inay helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha ayaa markii ugu horreysay si isku tasha waxaa iskuul hoose dhexe ka hirgeliyey dadka deegaanka inkastoo baahida agabka waxbarashada iyo goobtani ay dhammaystirneen haddana si ku meel gaara ay ardayda wax ugu bartaan kuwaasoo ka kal yimid ardayda u dhashatay deegaankani iyo tuulooyinka ku teedsan si wax lagu qabto baahiyaha bulshada deegaanka war ciise loona bandhigo madaxda ay khuseyso waxbarashada ayaa kormeer u kurgelid ah waxa uu ku tagay gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe ahna duqa magaalada axmed meyre makraan oo qiimeyn ku sameeyey adeegyada waxbarashada deegaanka war ciise gudoomiyaha deegaanka war ciise ayaa gudoomiye axmed meyre makraan la wadaagay baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanka war ciise waxaan leenahay mudane gudoomiyey soo dhowo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkan deegaanka war ciise waa dad u baahan horumar waxbarasho diyaar u ah intaana ujeedo oo quruxda badanleh waxaa samaystay deegaanka ayaa gacmaha isqabsadeen sidaan ayayna wax u wanaajiyeen quruxda badan leh intaan ayayna soo gaarsiiyeen mudane gudoomiye waxaan kaa codsanaynaa maadaama maanta aadna soo gaartay aad ayaan ugu faraxsannahay waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada hirshabeelle waxaan u baahannahay inay gacan mug leh nala soo gaarto sababtoo ah waa dareemi kartaa duruuf badan ayaa iska jirto macallimiin ayaa halkan looga baahan yahay waxaa loo baahan yahay ugu yaraan afar macalin shan macalin inaan helno wasaaradda ayaan uga fadhinaa maadaama maantana uuna soo booqday gudoomiyahayna gobolka shabeellada dhexay waxaan leenahay mudane gudoomiyey ummaddan waa ummad u baahan horumar horumarna u tillaabsatay waxaan rabnaa in gacanta hore noogala qabto oo hore noola daandeeyaan u baahannahay gudoomiyaha gobolka shabeellada dhexe axmed meyre makaran oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wax laga qaban doono codsiyada waxbarasho ee ay soo gudbiyeen shacabka reer war ciise waxaana sidoo kale wasaaradda waxbarashada hirshabeelle iyo midda federaalka ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkani soomaaliyeed u baahan yihiin ee ku nool deegaanka war ciise ee gobolka shabeellaha dhexe maanta inaan joogno war ciise ee maaragtay arday iskuul u fadhido muddo badan ayaan ku taamaynay inay aan gaarno heerkan yaraanto ceeb male laakiin bilowga ayaa wax wanaagsana dadka dhimana way imahayaan ilmaha maqanna way imahayaan waxbarashaduna intan waa ka baday hadduu ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa maaragtay bulshadu sida ay suxil qaameen ay hadda maaragtay wax u bilowdeen hadduu ilaah yidhaahdo macalimiintana wasaaradda hadduu ilaah yidhaahdo macalimiin way keenaysaa annagana waa idin garab taagan hadduu ilaah yidhahdo wax kasto oo ku baxaya waxbarashada inaan qayb ka qaadano ayaan maartay shan iyo toban sano iyo wax lamida iyo in kasii badanoo khasaara ayaan maaragtay ku soo jirnay ilmahan dadkii ka horreeyey maanta waa waxbarasho la-aan jiilalkii ka horreeyey annaga maanta marka faa'iido ayaad haysatiin faa'iidada aada maaratay bilowga aan haysanno waxaan rabnaa inaan sii kordhino isgool fiican oo waasac oo masquulel oo habaysan inay laydin dhiso waxbarashaduna waxaan rabnaa hadduu ilaah yidhaahdo inay gabdhaha iyo wiilasha hadda gabdhaha badan wiilashu habsaan waa saa uma iga muuqata meesha galaaska hadda gabdhaha ku badan aada iyo aada ugu faraxsan inay gabdhaha ay u bataan waxbarashada sidaan diyaar ugu yihiin waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo rajada noo muuqatay ee shafaalaha muuqdo markii meeshaan nimankii dhibaatada ku haayay wax keen kaliya ku jira wax aan ku soo celinayn bulshadan inay wax ka qaataan moogu maahane oo nolosha qof weyn iyo qof yarba la degay kii yaraay xaatee dugsigii loo diida iska dhaafo iskuul iskaba dhaaf dugsi qur-aan xaatee ma jirna umalayha dugsiyada qur-aanka macalimiinta waxaa idin baraynaa diini ayagaaba kala cararaba yaa wax la baraa marka ilmiyaa wax baraayo bartay bilihii ka dambeeyey xoreyntii dareenkan wanaagsan iyo bulshadan sidaan maaragtay u dareentay inay waxbarashadeeda iyadu abaabulato dowladdeeda iyo maamulkeedana uu garabka ka istaago waxaan aada iyo aada u mudantihiin in laydin garab istaago waana laydin garab istaagsan yahay
عبد الرحمن آدم شبعون رشبلة تي في جوهر. شركة بيكو وشركة وين بحيث أذيك كورنتا الصومالية بيكو وحاي كورنتا سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هرشبلة كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيك كورنتا ورميسترن لما تضبي يتبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها وقوة وين مقالة مقدشو سيدة عير بوركا آدم عده دكدة مقدشية لما سفاردها هي هيدها عالمي كأه